qoysas dan yar ah oo ku nool degmada Jowhar ayaa ka cabanaya ciidamada AMISOM ay sheegeen in dhul beereed ay lahaayeen ay baabi'iyeen, sida uu ku soo warramayo wariyaha telefishinka Somali News Ali Taliya Cabdi. Dhulkaygii waxaa xoog ku haysta Maxamed Cabdiwaare, waxaan codsadaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo waxa uu ka mid yahay milkiilayaasha dhul beereed deegaan ay ka dhigteen ciidamada AMISOM ee qaybta ka ah ilaalada madaxweynaha Hirshabeelle. Waxa ay cabasho ka yihiin madaxweyne Waare waxa ayna dalbadeen in dhulkoodii dib loogu soo celiyo. Haddaba qaar ka mid ah odayaashaasi oo warbaahinta la hadlay ayaa yiri sida tan: waxaan cabasho ka nahay madaxweyne Maxamed Cabdiwaare, ayaan cabasho ka nahay dhul anaka leenahay masaakiin ilmo yaryar lagu korinayo ayuu boobay oo dhacay. Ha ahaatee wuxuu soo dejiyey gaalo meeshii soo dejiyey cambahi waa kuwaana waa iska angagoohayaan, biyo kuma shuba karno, ma soo dhex geli karno, bir aan wax aga waxaysanaan la'nahay, mu dhabaa karno, qoray ayaa lagu haastaay, saanbaagoo naga dhigtay dhulkiina waa badigiisa waa ootay. Ha ahaatee waxaan codsanaynaa, aan ka codsahaynaa madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaan ka codsahaynaa ee ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Qeere inay arintaas wax naga qabtaan, ay wax naga qabtaan, waayo dad masaakiin aan nahay, meel ma ku urdi karno, meel ma ku waxaysan karno, intaas aan umada aan ku nooleysahayna ilmahayna. Haddana waxaa dhacday inaa meeshii nalaga qaato oo nalaga ooto oo ilmahayni baahi baaba u haynoo, tabar aan u haynin wax kaleenta, tabar u haynoo waalidkayn waalidkiisa aan kasoo gaarnay dhulkii. La ilaaha illallah, la ilaaha illallah, la ilaaha illallah. Muslima u arka adduu weynaha u arag, muslima u arag adduu weynaha u arag. Beertii aan lahay oo beriga abkoogay adoogay adoogiis adoogiis iga dhintay oo beriga intaan qarnay ilaa ingiriiskii talyaanigii, yaa aadan cadde cabdirashiid siyaad, yaa waxagii maxaakiintii ilaa Cali Mahdi, intaan ogaantaa beertaas ilmahan toban da'aad aan ku dhalay, toban da'aad aan ku dhalay oo wax sii dhana oo wax sii dhana oo sadhana beriga abuun ahay, wixii ku noolaayeen ayaa waa kaasoo gaalada la dhex deji oon berig waxna ku waayey. Waxaan ka codsanaa madaxweynaha, yaa Armaajo waxaan ka codsanaa, iyo ra'iisul wasaaraha waxaan ka codsanaa, iyo beriga magaciisi Cali Guudlaabe oo beriga gobolkii ku dhashay oo wax dhanba og, oo beriga waxayna dhan og inaan leenahay og. Hadda beriga beertii asaan ka taaganahay, aan ilmihii wax ka siisan la'nahay, oo beriga laba sano ab kaamil ah beertii saan la iga haasta xoog, aan noola sheegto xoog kolkahe. Waxaan ku codsanaa adduu weynaha inay naga soo gaaraan. Waxaan maanta cabasho aan ka muujinaynaa hantideynii oo xoog lagu haasto kuna haasto maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan Maxamed Cabdiwaare. Beesha caalamka waxaan u sheegaynaa madaxda sare Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Xasan Cali Qeere iyo maamul goboleedada kale, annagoo ah dad masaakiin ah, ilmihii aan ku nooleynaynay geedahaas ay gaalo xoog ugu soo dejiyeen, taasoo awood lagu haasto geedihii la waraabi karin ay angageen halka geedoo cambe inta ugu dhalaayo caalamka waa laga ogyahay. Xabad waxaa la gaday 5,000, maantana waxa ay sababeen inay gaaladii cambihii iskaga fataaxaan, qaarna balooni ku dheelaan ayagoo salaad dukunaynin. Annaga ma qaada karno, mana yeelayno hantideyna in la burburiyo, dhulkuna nalagu daro. Waxaa noo dhaanta taas annaga inaan nala dhammeeyo, ibarna laga dhigo. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle arrinkan tan wax buu ka ogyahay, annagaa u tagnay madaxweynaha Maxamed Cabdiwaare arrinkiisa inaan macnaha dhulkaas xoog uu ku haasto. Mudana madaxweyne waa u sheegnay, wuxuu yiri annagaa arrinkaas ka arkayno, maantana wax uun fara ku hayna ma jirto. Gudoomiyaha gobolka waa u tagni Axmed Faal, asagana waa ogyahay arrinkan. Maamulka dhindhaha ku wada qabsaday, maantana waxaan ka codsanayaa asagay qusaysay Cali Guudlaabe Xuseen, gobolkan asagaa ku dhashay, asagaa og, maanta soo intii soo wareerto kan wax laga weydinaya Cali Guudlaabe Xuseen waa wax anaga fiiriyo. Dhibaatada oo noolagu hayo maamulka Hirshabeelle oos nagu hayo, dhulku noolagu daray,
هانتذي إني لبربري مدحوينا محمد عبد الوار وعندك وهاي أثر مدحوينا كحجان كوا وخصيصا أرنتان أدبي وخصيصا أرنك قبل كقطع نك الويدنا مدن مدحوينا على قط لاو حسين وا بكي وحق واسم محمد عبد الوار وحال عطاء مدحوينا محمد عبد الله فرماج يو حتى على الخير هو إن وحي الخبطان حليا نيم مسكين آي إن المان كوكورتا إن حوك اللقاطو مرحوية يو حتى على الخير إن وحي الخبطان وقار أن إيماركي لوسو وريجي حرونت مدحتو يدا آغان دول بيريتك كويالا إلا إيمان توحا سعوتي دعود دانكو آدن دول كان منجرتو جواوة رسمية أو مدحتة هرشابة إلا أي كبحيين أرينك كان علي تلي عبدي سوم نيوز تي في جوهر.